ismada madax dhaqameedka cuqaasha culimada iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa baaq nabadda ka soo saaray shaqada dil ka dhacay deegaanka Gocandhaale ee Buuhodle waxana ismadu ay ka mid yihiin garaad Ismaaciil Ducaale garaad Muxtar garaad Cali Buraale garaad Cabdisalaam Xasan cuqaasha iyo culimada ay si wada jir ah uga hadleen isla markaana ka tacsiyeen shaqadaasi waxaanu halkan maanta aan u soo jeedinaynaa dadka walaalaha ah ee culada ayaamahan ka soo cusboonaatay deegaanka Buuhodle ee eelka ah ee wada dhashay dhibaatadaas dadka aan isku filayn ay dhaliyeen waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo oo ha la sabro oo dhiigga muslimka siduu u culus yahay qof muslim xaq darro lagu dilo ha la xasuusto shay madashan labada beelood ee walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Buuhodle ee beesha reer Hagar iyo beesha Hayaag marka ugu horeysa waxaanu ka tacsiyeynaynaa ilaahayna aanu ka baryaynaa inaan marxuumkii halkaa ku dhintay in ilaahay uu naxariisto cidii uu ka dhintay inay ilaahay cawl khayr qaba uu ka siiyo mar labaadka waxaanu ku baaqaynaa labada beelood ee walaalaha ah inay colaadda halkaa ku damiyaan inay isu dulqaataan hawshana waa la kala leeyahay wixii kaga aadana hawsha tolka dhanka kalena ay ka qabtaan waxaan leenahay marka warta colaadaas ilaahay inta ay nagagaaf jiro maan ilaahay ka baryaynaa ismada iyo cuqaasha iyo waxgaradka hawsha u soo gudmada ku jirna waxaan ilaahay ku guuleeyo cidi kaloo jecelinay ka qayb qaadatana waxaan leenahay iyagana ilaahay ha waafajiyo wax laga qabto kuwaasaa ka mid ahaa ama horumar deegaankaabay ahayd maanta looma baahnayn in la isdilo in colaad la huriyo waxaanu ugu baaqanaa labadaa beelood awalan inay isxakameeyaan oo beesha wax gaadheen iimaan saadqo dhammaystiran allah inaga siiyo jannadii firdowsiya raxmaan allah ugu deeqo waxaan u soo jeedinaynaa beesha reer Hagar iyo Hayaag dhibaatadaas waa dad samir lay ahaayeen oo gobonimo badan oo guurtinimo badan inay isceshadaan oo isqabtaan oo isxakameeyaan baan ugu baaqaynaa iska dhexdhacday aada baan ugu xanuunsanay ummadoodana waa ka xanuunsanaysaa ilaahay waxaanu ka baryayna horta ilaahay xakameeyo halkaa ku ekaysiyo sidii raggii horeba yidhi marxuumkaa dhintayna ilaahay ha u naxariisto hawshu de waa qaybsantaado qolada waxbaa faran qoladaa dhibku gaadhay gacantu gaadhay waxaa furan inay baaqa qaataan ducada qaataan maqalaan dadka inay isxakameeyaan baa furan oo samraan oo sugaan wixii hawsha sida odayaashii hore sheegeen hadday culimo tahay iyo haddii ay garaad tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo haddayna karmo tahay waxaanu dareynaa tacsi iyo baaq nabadeed waan u dareynaa labada beelood ee walaalaha ah waxa weeyaan geeridu xaq weeye wixii ilaahay u qoraana waa dhimanayaana ilaahay waxba gees kama soo maraan marka waxaan leenahay sida odayaashu ay u sheegeen marka dadku uu ismagacaabo dad wax soo hadda waxaanu jecelnahay waa noloshiina geeridiina ma jecelin marka walaalayaal joojiya wixii shimashaa shaqada keenay colaad maanta inay cid naga dhibato ceeb bay nagu tahay cudurna caydnimo inay cid naga dhibato ceeb bay nagu tahay cudurna inay naga dhibato ceeb bay nagu tahay taaba laga marmar karaa laakiin maanta ta meesha taagan waa colaadaas colaadaas la joojiyo ninkii dhintana allah u naxariisto inta dhaawacantana ilaahay ha u boogadhayo xaajadana maanta odayaasheediibaa maanta u jooga marka guddidaas la saaray ee 20-aatanka ah iyo ismada meesha inoo jooga ee garaad Cabdisaaq iyo Suldaan Siciid iyo garaad Salaabaanba iyo ciddii kale ehel u ahaba u dhaga nuglaada waxaan leenahay joojiya colaadaas sida odayaashiiga hore ay sheegeenba waxaa gacanta ku haya sida odayaashi noo sheegeen guddi 20-aatan gacanta ku haysay noo sheegeen simadii halkaa joogay simadiiba hawshana ilaa hadda wanaag baan loo kasoo sheegayaa sidii raggii hore ay sheegay dulqaad baa laga rabaa cidii maaragtay wax soo gaareen oo gacanta maartay ku dhacday dulqaadkaasna waa looga bartay waxaan leenahay dulqaadkii la idinka bartay dadkuna ku yiqiinay kii fuliya waxa waxgaradkoo dhan anagana la fakaryihiin oo waanu ognahay laakiin dadka waxmagaradka ah oo labada dhinacba ah waxaanu doonayna in la xakameeyo bismi illaahi raxmaan iraxiim maanta oo ay maalintu tahay khamiis bishuna ay saddex tahay afar tahay bishii lixaad halkan waxaanu shugu nimi salaadiintii iyo garaadadii
iyo uqaashi iyo wax garadkii ganacsatadii culimadii dhalinyaradii iyo masuuliyiin ka tirsan guurtida oo indhaindho uu ka mid yahay iyo agaasimihii aafooyinka Faisal ee ilka casi oo gudoomiye ku xigeena runtii waxa sukaaya keenay waxa weeye waa dhiilada ka dhacday gobolka Cayn taasi inaanu dirno sidoo kale xildhibaan indhaindho iyo gudoomiye ku xigeenka hay'adda Natford Faisal Xawte ayaa dhankooda adkeeyay baaqasi nabadeed ee qolada gacanta ku dambeysayna waxa leenahay dulqaad baa la idinka rabaa qolada gacanta ku dambeysay waan ka hadlayaga laakiin qolada wax geysateena waxaan leeyahay war soo qabta oo sidii odayaashu idin sheegay ee dhaqanka ahayd yeela armay dhaafin aad iyo aad baan uga xunnahay anagu anagoo guurtidii Soomaaliland dhibaatada dhacday maantana intii hawshan lahayd waa ku joogtaan intii kalena xaggaasi joogtaan dhinaca iyaga waxaan diyaar u nahay wixii taakule inaad nooga baahataan inaanu arrintaa ka gallo annagoon idiin gacan dhaafayn ragga buuho la jooga iyo ragga halkii la joogaa waa ku filan tihiin anigu taladi samahaya nin nool baanu taliyaa waxaan leenahay ninka nool ha loo taliyo UR iyo UR unku waa isugu idlaadaa qof guulka gaadhaa ma jiro maalinba waxaa carara oo baqa ka gacanta dambe leh waxaan leenahay kuwa wax loo geystay samra ilaahay u daaya culimadii halkan ka hadashay dhiigga iyo dhibaatooyinka uu leeyahay in dhiig muslim la daadiyo way sheegeen cabdiraxmaan cali ducaale som news tv laascaanood adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida